maxaa waaye waswaas kugu soo dhacayo oo aadan xakameeyay adiga heenin ta saddexaad hadaba this is my favorite one waxa waaye dagaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu asxaabi waan salaam kadib commentiga waxa lagu soo weydiiyay couple of times in aan ka soo hadlo waswaaska. First thing first ani sheekh meehi caalim meehi idinkoo kale u baahan whatever waxaan maqlo ama waxaan aqaan ama waxaan u arko in faa'iido leeyahay in la wadaago jacayl dadka. That's why de halkan aan usoo dhafray YouTube. Walaalaha qaarkood baa waxay soo weydiiyeen waswaaska inaan kala soo wadaago waxaan ka aqaano. Gabdhaha qaarkood commentigeeda waa laga yaabaa in halkan kusoo lifaaqo waan u jawaab already intaan ka aqaano macluumaad waxay ka dhaheen oo maanta insha Allah taala waxaan isku dayaa inaan xalqad khaas ah uga sameeyo because I think couple of times way soo noqotay. Waan wax muhiim ah waan wax dadka intooda badan once in a while ama ku dhacda ama aad u haysata ama soo martay basically. So maxaa waaye waswaas marka dhan tafkiir haddaan taariifino waxaa waaye afkaar ama fikrado ama sawirashooyin ama wax kugu soo dhacayo oo aadan xakameeyay adiga heenin aadan adiga you not controlling it adima controlisi you know waxa ila controlisa laga yaabo sometimes because afkaarta kugu soo dhacayso kugu soo noqonaysa sa action u qaadi action kaas marka qaarkood munaasab ma you know falkaas ay ku dhaqaasay marka qaarkood munaasab ma diintaada iyo noloshaada toona ma u fiicna. waswaaskaas ama afkaartaas silbiga ah ama negative ka kugu soo noqonaysana waxay ahaan kartaa mid joogto ah. taas joogtada markay noqoto markay joogto noqdaan oo noloshaadana ay caqabad ku noqdaan cilmi nafsiga waxa lagu dhahaa OCD obsessive compulsive disorder. waa wax aad ku daba dhegan tahay oo khasab idbaari ku aad ku khasbanta inaad samaysid oo khalad ah basically. dadka qaar baa guryahooda ka bixin dadka qaar baa qubays ku waasha dadka qaar baa maanta in soo noqonaya dabka madamiyay ma daaran yahay nalka madamiyay albaabka ma soo xiray too much ay ku noqdo dadka qaar baa dadka diiday inay salaamaan. waswaas qahri baa af carabiga lagu yiraahdaa qahr waxay ka imaato hawaaye wax mashaqo iyo daal badan qofka ku keenaya. waswaaska maxaa sababa waswaaska iska caadiga ah oo aan qahriga si ahayn waxaa sababi kara wixii hawdan cilmi u lahayn. مثلا kasoo qaado waxaa tiri waxaan madaahir ma ahan yaa madaahiyay min jaasba waxa ku wareegtay dad badan baa nijaasada waswas badan ka qaba. waswaska haduusan OCD ahayn culimada مثلا waxay dhahaan waxa waaye cilmi la'aan. soo hadii aad ahkaan tahaarada ahkaanteeda taqaanid sida loo daayirada taqaanid oo aad ka jaahil baxsan tahay waxay u badan tahay in aad ka guuleysanaysid ama khibrad yaraan waxyaabaha qaarkood ma akhas wax diinay inay ahaato xaalad nololeed laga yaabo waxa saas u sameeyay مثلا marka maaburka sida loo wada baranayay I remember markii ninka imtixaanka qaaday wuxuu ugu yiri aan ku dhacay waqti marka hore wuxuu igu yiri kulli waxaan ku I'm very nervous baa ahaa you know walwal baa ahay wuxuu ugu yiri walwalkaas muusa kugu imaan lahayn hadii aad taqaanid waxan hadii aad meel iska dhigtay baa warwado ayaa shaqada la taqaanid maadan walwali lahayn that makes sense yeah wixii markaa de khibrad u haysatid oo si fiican aqoonta aan haysatid khibradeeda dad bawrudowno waxa khibrad marka calaamadahaas loo iyo sharciyada kala baratid inta kale waxa waa inaad sameynteedii badisid. soo haday wax jiraan mar walba ka shakisid ka wiswisid sax ma u sameeyay khalad ma sameeyay ku noqda ma yeela waxa waaye oo inaad tababarkeedii badisid ayaa dawo u noqon karta taasna. haday marka wax aysan ahayn wax iska fudud hadaysan ahayn oo ay tahay wax aad dhibaato noloshaada ugu hayo oo ay tahay wax aadan ka noolaan karin oo calashaan dhinac walba kaasoo ataagsan yaa basically aadan hadii nolosha caadiga ahayd tahay dhinac walba kaa waswaskaas ama OCD gaas uu ka abaarsan yahay waxa waa xaalad nafsi waayo cudur ama xanuun maskaxeed waayo oo u baahan cilaaj oo cilaajkaas oo laba inuu isku jira ay tahay koow inaad dhakhtar cilmi nafsi u tagtid oo hadii dawooyin tahay in lagu soo qoran aad dawooyin qaadatid because dawooyin waxa khalal maskaxda ku imaada way la OCD uu ka imaan karaa dawooyinkaas marka khalalka maskaxda ay saxayaan so that one is good. dawooyinkaas ama dawooyin de medicine oo maxaan kula modern medicine ah way noqon kartaa ama dawooyin cashabaani cilmi labadaas midna mu leeyahay so dadka ku takhasusay ayaa laga tashan karaa. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad. talabaadna waxa waaye quraanka adkaarta iyo quraanka macbuuditaanka iyo
يا قف والبونا جمد أدوية قال سورة الناس من شر الوسواس الخناس معوذتين كسورة الإخلاص إيو آية الكرسي إيو النبي عليه الصلاة والسلام إنها كسليد ويكو إلى إن شاء الله تعالى وينكو حافظ دونا هدي الله إلهه قفكي أو وسواس وهيسو زائدة إن شاء الله تعالى. تصدحات هذا this is my favorite one because I found it very fascinating. قولك صدحات صلت صدحات وسواس قوي ما نكره حواي نفط يا شيطانك يا قلبك يا الروح لك الحين يا بني آدم كانوا حكك كوبرنا هاي يا مكونات كسوحة تفاصيل سدير انت نسيجين هواي أفر وأجن هاي روح دانا يا قلبنا يا نفط يا شيطانك أيا جركنا كل حتى أيا قفك بني آدم كجويس كل حتى على مايو قلبك يا روحي أو فطرة إله إنه أبو ريئة أو أنا طاعيس أدلنا عبادة إنا إله رالي أهانشيس إنا نقرأ على هذا أدلنا نفتي يا شيطان كيو عكسك كواس أدلنا وأردايو إني معصية كفران إني حرام كوردان إني شهوات كدبراعيان إني سو markay laba afartaas ayaa labadaas group marka oo afarta ka kooban markay dagaalamayaan de qofka waswaas way qalbiga iyo ruuxda qalbiga wuxuu ku amrayaa wanaag inaad samaysid naftana wuxuu ku amraysaa xumaan inaad samaysid qalbiga wuxuu ku amrayaa wanaag inaad samaysid oo suqnuu u helo oo naftii shaydaanka ay la dagaalamayaan oo macsida way ku farayaan oo ina naftaada iyo shahwadaada u hogaansanaatay bay ku farayaan so aqligan u dagaalamayaan baa labadaas group marka hadii ay winaan shaydaanka iyo naftii haday winaan wanaa'uudu billahi minash shaytaanir rajiim waxa siraas marka maskaxda ka dhicika ka dhaxsado maskaxda ku dhaxsado saan ahaane so hadii ay winaan marka ilaahan ka mangalay taas shaydaanka iyo nafta waxa dhacaysa inay dambi iyo maasi waxa ay qofkii faraan qalbigina ay dhibcan madow ay koraan oo daboolmo oo dhagax noqdo ilaahay muxuu ilaahay maxaa waxa isweydiin kartaa maxaa waxa soo dhan oo deesaas oo sabab ah ilaahay wuxuu rabaa inuu kala saaro dadka wanaagsan iyo dadka xun dadka dacafada iyo dadka adag xigmadu ilaahay og yahay ayaana ugu wacan dadaalka hadaba uu ilaahay u dadaala damura ilaahay u dadaashid oo damura aad naftada la dagaalantid ina ilaahay raali ahaanshiisa raadisid damur ay ka wintid nafti iyo shaydaanki damur u qalbigaaga nuur ku dhibco damur qalbigaaga nuur ka soo shidmo damur ruuxda ay nuurto insha Allah ta'ala walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana sanahin kuwi noo dadaalo nooga dagaalama annaga calashaan ilaahay lahayd nagu dadaalo oo noo dagaalama waxaan ku hadaynaa jidadkeena marka maxaa taas lagu daweyn karaa dee marka sidee ugu dadaalayna oo ugu ordaynaa ama ugu jaahidaynaa waa jihaad ilayna jihaadu nafs waa jihaadu acdam ya markaan la dagaalamayna nafta waxaan kula dagaalamayna waa adkaarta ilaahay تهليل يا استغفار يا صلوات يا طاعة إلهي أذكرت أيها وحكوف ريسا إن إله سبحانه وتعالى طاعة ليس أجيد دنبي جوز كنافت أيها وحكوف ريسا إن جعلاتي إلهي طاعة ليس وسواس كمرحلة وحنا وسواس علميران أو علم أولها وتك شكلا وسواس هو نوع من الشك علم جيزه زين وكشكلا therefore يا مسكحة هذا مثلا تساؤلاتي وحيماني سو أفكار إيو أما وحنون مسكحات أو خلل مسكحات ويوحوا بها الدول اللي قاعدنا هايو هات مودرن ميديسين ده كلينية يشربويني بدا وربه ودكتور كوكوس وقرأ أما أعشابها أهاتو إيو قرآنك هي أذكارته معوذتينك سورة الإخلاص آية الكرسي معوذتينك حول قل بالفرق بالناس قل هو الله آية الكرسي iyo hadaa aqoonina daaro ama qof yaqaanay oo akhriday hadii taqaanina adiga isku akhri oo isku gacmaha ku tuf oo jirkaaga dhan mari habeenkii markaa si hanaysid adkaarta subaxdii adkaarta galabtii akhriso labada marka isku combine gareen soo caafimaadka ilaahay u keenay ayuu xanuunkan u keenay soo caafimaadkii xanuunka u keenay ayuu dawadan u keenay marka maaha in la dhaho there is no such thing as mental health illness oo marka waa inaan cibaadeysanaa waa inaan cibaadaysatid waa inaan isdawaysid يا إله تداوى يجي سوا تيلبات صدحاتنا وحواي دجال كدحية النفط إيو شيطانك دجال كدحية نفط هي شيطانك إيو قلبك يروح ذا ويقدر على ميان مسكح لنا إن قبصدان سي أما ضاع نوسو تشيدان أما نوسو تشيدان معصية هذه معصية نوسو تشيدان النفط يقول ستنا وحد عيس إنه
دي قلبي لقوليس قلبي إنه مذوباده ونعوذ بالله من هذا تاسن حلو أيضا أجل لو هرتي كرا حواي وحوا إلا لا دجال ما ده بيسكلي قالوا ولا دجال أذكرت يا مرة واحد عايز حدا ساب أنا وسواس كبا إجت تنبذيي شيطان كبا إجت تنبذي ورا سواء منو إمر عبادة ده مسمين كري دلال هل وح إلهي نبري إلهي يودرت أحدا إله رتد إلهي يودرت ورانا وحن بدله هل وح قبصه استغفار قبصه صلي قبصه لا إله إلا الله قبصه إله أيا كو هجاجين يوجد كاس كو توسينة إنا قبصتي إنا عبادتي إنا صلاتي وكعدي إنا هذا وحن كاتا رون إخلاص كات يا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا هذا كوع العلسيد وحدا كرتين وإله كفر جد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ده كوع العلسيد أدنية ودقت إنه إله كوع هدايا وحدا كرت إنه هدو إله وتلقى سين هدايا إن شاء الله إله كرتين إنه وده هدايا كل جن شيء كسحة إنه هدايا إن عاد كبد بعد إن وإله كوع عافية عاد إله كبر المرة بقى wax walbana waxa ku hagaagi kara ilaahay qadartiisa ilaahay markina toos u weydiisatid inuu xanuunkaas wixiisa ka qaado oo aad sadaqo u labaxday inuu xanuunkaas wixiisa ilaahay ka qaado oo aad habeenbarkii salaad u soo kacday inuu ilaahay xanuunkaas wixiisa ka qaado wixiisa waa shay jira dambigeeno batuu ku iman kara oo sidii ahaan buu ahaan karaayo khal maskaxda ku imaado ahaan kara iyo waxay ahaan kartaa wax iska jara aho shaydaan yar karbaash dhac lagu siin karo ka imaado ama cilmi yaraan ama wax la mid ah إن شاء الله تعالى هرجينا إن وحقون فائدة وحقلي وحائري أو خلطة نفتي لي شيطان بأصابة وحي أنصحين إلهي سبحانه وتعالى أيها كيني وإلهي أيها أصابة إن شاء الله تعالى وأنا حلقة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.